ورحمه الله تعالى وبركاته دا وديا لغستيال ميلو بود جوجتان كسو دوادا برامجكا فلانقينتا او هادوهانو كلا اد كا داوتان تلفزيونكا قرنكا سوماليا اسلام كان اد كا دغيستان اداعه الراديو مقدشو عدك جمهوريه فدرالكا سوماليا برامجكا waxaa idin la socodsiinaya anigu عبد الله محمود امين عبد الله قرشه waxaan inta badan ku soo qaadanaa ama ku falanqeynaa dhacdooyinka ugu waaweyn ee ka dhacay gudaha dalka iyo gudaha dunida inteeda kale waxana caawa aan barnaamijka ku faaqideyna qodobada ay ka mid yihiin dawladda Soomaaliya ayaa daha furtay tartan loo qabanayo shirkadaha soo codsaday inay bixiyaan ama ay soo dejiyaan raashinka iyo shidaalka la siiyo ciidamada amniga dalka waxa kale oo aad ku daawan doontaan dawladda Soomaaliya halkay ka taagan tahay xiriirka caalamiga ah iyo wadamada dunida inteeda kale la macaamilka markay timaado dalka koonfur afrika waxaa laga soo wariyay inay ka dhacayaan maalmihii la soo dhaafay inay ka jireen dhibaatooyin loo geysanayo dadka ajaanibta ah halkaas ku nool gaar ahaan magaalada lagu magacaabo Durban oo ah magaalada xeebad waxaa lagu soo warramayaa in dukaamo fara badan oo ay lahaayeen dadka ajaanibta ah ay ku jiraan Soomaaliya in halkaas lagu gubay warbixin ayaa in kaga hayna intan barnaamijku ku gudo jirno qodobada kale nagu soo kordhayaan idin soo gudbin doonaa balse markii hore aan soo qabtay maanta magaalada muqdisho waxaa lagu daafuray tartan loo qabanayo shirkadaha soo codsaday inay bixiyaan ama soo dejiyaan raashinka iyo waliba shidaalka la siiyo ciidamada amniga dalka wasiirka ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka qaybgalay munaasabadda lagu daafuray waxayna sheegeen muhiimadda ay leedahay in si cadaalad ah lagu kala garsooro shirkadaha soo codsaday inay bixiyaan iyadoo isla markaana shirkada ku guuleysata ay qaadan doonto si hufnaan tartankaasi u dhici doono qaar ka mid ah wasiirada halkaasi ka hadlay oo ay ka mid yihiin wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Dr. Bayle sidoo kale wasiirka cadaaladda Maxamed Cabdiqaadir Nuur Jaamac iyo sidoo kale waxaa ka hadlay wasiirka gaashaaniga iyo wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya nala daawada daafurkan lagu sameynayo tartankii qandaraasyadii loogu talagalay in lagu caawiyo ciidamada qalabka sida oo kala duwan taas waxay tusinaysaa dawladda Soomaaliyeed inay diyaar u tahay ciidan qaran oo lagu kalsoon yahay inay dhisto daryeelkiisa xagga howlgalka iyo wax kasta ay u baahan yihiin dawladda inay qayb ka qaadato iyadoo weliba loo baahan yahay arrintan in la kordhiyo waxaad dareemi kartaan dhaqaalaha dawladda soo gala badankiisa in ay ciidamada qalabka sida ay galaan umadna waxay qiimo ku leedahay ciidankeeda oo waajib saaran yahay inay difaacaan xuduuddooda baddooda iyo cirka marka dhaqaalahan meeshuu galaya waa meel aad iyo aada muhiim u ah maadaama qandaraasyadii la furahayo maanta kambaniyaashii soo tartamay horta waxaan u rajaynayaa kambaniga ugu wanaagsan ugu wadanisan ugu niyi wanaagsan oo in ciidamada qalabka sida garab istaaga rabo kambanigaasaan ilaahay ka barinayna horta inuu ku guuleeyo qarannamo ku jirto dowladnamo ku jirto asigoo dhaqaalena fiirinaya laakiin diyaar u ah in qarankaas iyo ciidankaas dhas taas waa u ducaynaynaa cidda ilaahay ku guuleysa inay jidkaas madda labaad waa runtii sharaf weyn oo inaan halkaas ku wada nimaado xaqiiqadu waxay tahay waxaad ka arkaysaan halkan dadka isugu yimi weydkii dawladda oo dhan baa halkan tii miisaankii dawladda halkan fadhiya ciidanka xaggiisa iyo xagga dawladdaba madaxdii baa fadhida waxaan halkan isugu yimid waxa weeye qandaraaskii ciidamada raashinkooda iyo waxa la xiriira in maanta la furo waxay tani ka turjumaysaa waxa weeye habka daahfurnaanta ee runtii dalkani ku tallaabsaday adduunyadii kaleba halkan inagala socota systemkii loogu talagalay ee shuruucdeenna ahayd ayaynu hirgelinaynaa dhexalgelinaynaa marka waxaynu isugu nimi inaynu isla wada ogaano iyadoo daah furan
dadka uu DG-gu ino sheegay director-ku ino sheegay agaasimuhu ino sheegay ee soo dalbaday ee Soomaaliyeed inay saxad u siman tahay in la wada ogaado ayaynu halkan isugu nimid wasiiradu nala ogaadaan mas'uulka ka ah qaybaha kala duwan ee ciidamada ciidamada qaybaha kala duwan ee nala ogaadaan dadka Soomaaliyeed halkan inagala ogaado adduunkuna inala ogaado inaynu meelahi qarsoonaan ku jirin ka soo baxnay wana adduunka la hirgalay oo la tallaabo qaadno la falgalay in la ogaado inaynu runtii halkan joognaa waa furan doonaa waa ogaan doonaa waxa meesha ku jira committee la sameeyay inay hadhow iyaga falqayn doono iyaga hagaajin doono iyaga iyago jidka socda ya qofka ugu fiican marka la eego arrimaha la soo dhigtay ayaa heli doona oo qof Soomaaliyeed of course ka bari Soomaaliyeed ciidanka waa cududda aan haysano waa xoog aan haysano waa garabka aan haysano waxa way waa ayaga ugu mudan in la daryeelo ayaga ugu mudan heer walba yihiin ciidamada heer walba yihiin ciidamada qalabka sida nooc kasto yihiin ayaga ugu mudan in la daryeelo ayaga ugu mudan in wax tayeysan la siiyo ayaga ugu mudan dhaqaalaha badan in lagu bixiyo karaamada iyo sharafta ugu badan ayaga iska leh taasina waxa way waa wax aan ku celcelinayno oo aan aaminsanahay inay yihiin dadka ugu mudan taa markaan ka soo gudbo waxaa hadal maalmahan ka furan yahay aana rabaa in hoos loo fiiriyo raashinka la bixinayo caafimaadkiisa dhakhaatiirta waxay leeyihiin masagada iyo galleyda iyo digirta noo soo baxa ugu caafimaad badan bariiska iyo baastada ayaga ka caafimaad badan dalagii dalkeenna waay waana dalagii dalkeenna waxay kor u dhigayaan beeralayda iyo dhaqaalaha wax badan bay noo badbaadinayaan ganacsatada iyo guud ahaan annagu bal inaan dib u fiirino maxaan ciidanka in la siiyo galley iyo masago iyo maxaa la dhahaa iyo dadka qaarna haruur ay u yaqaaniin haruurku waa isla masagada waa la isfahmaa hadda aada la isu dhexgala soomaali isku karisay noqoto hadda waa la iswada fahmaya marka inaan digirta cunno anigu haddeer ma ogi inay ammaan tahay iyo say tahay waxaan soor iyo waxaan cunaa cambuulo unbaan cunaa wax ka baxsan bariis iyo baasta goor aan cuno garamaayo marmar markii meel laygu martiqaado soorta la waay unbaan cunaa caafimaad baan ku haystaa sharaf baan ku haystaa marka waxay ila tahay ciidanka xoog baa u kori la iyo awood waxaa la soo xaqiijiyay ciidamada diriskeenna ah kulli inay dalaga ay cunaan waxa ka soo baxa meesha annagu bariis iyo baasta laga yaabo inaan meel fofka keenno arrintaana dib ha loogu laabto waxaa mar labaad mar saddexaad ku celinayaa wax alla wixii mudnaan iyo karaamo iyo sharafa ciidankeenna mudan dardaarmaya guddiga sharafta leh oo loo soo xilsaaray hawshaas inay si farsamo ahaan uga shaqeeyaan inay u cadaalad falaan ganacsatada Soomaaliyeed oo waqtiga gelisay oo xaq u leh inay helaan mashruucan ama mashruucyadan kala duwan waxaa kaloo rabaa inaan idin xaqiijino annaga ka wasiir ahaan iyo dhammaan inta dowladda ah sida aan u soo bandhignay oo aan niis ku soo saarnay ayay nooga tahay in qofku xaqiisa ku helo oo wax meel mugdi ah la gashtay oo meel mugdi ah lagula dhuuntay aysan u noqonin waa bogaadinayaa bahda wasaaradda maaliyadda oo waqti badan gelisay hawshan iyo sida ay shaqadan u qabsoomi lahayd ayaa waaxdii sida gaarka ah u qusaysay shaqadan lahayd waa tahay codkaasi waxa uu ahaa ugu dambeeyo aad daawanayseen wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo ka hadlayay kulan maanta Muqdisho lagu qabtay oo lagu soo bandhigayay ama lagu qabanayay tartan furan oo loo qabanayo shirkadaha soo codsaday inay keenaan raashinka iyo shidaalka la siinayo ciidamada amniga Soomaaliya wasiirada kale ayaa ka qaybgalay sidaad ku daawateen markana dalka Koonfur Afrika ayaanu eegaynaa waddankaasi waxaa maalmihii la soo dhaafay oo maanta ku jirtay rabshado loo geysanaya ama looga soo horjeedo muwaadiniinta ajaanibta ah ee ku nool dalkaasi Koonfur Afrika kuwa gaar ahaan kuwa ka soo jeeda dalalka Aasiya iyo Afrikada inteeda kale dukaamo badan ayaa halkaasi lagu gubay iyadoo sidoo kale dad kale ay ku barakeeyeen waxaana ka mid ah muwaadiniinta Soomaalida ay ku nool magaaladaasi qaarkood dukaamadooda ayaa la gubay waxay iminka qadka Skype-ga si toos ah ugu jira oo ku sugan magaalada Pretoria ee caasimadda waddankaasi Koonfur Afrika Saciid Mire oo ka mid ah dhalinyarada Soomaalida ay wax ku bartay dalkaasi Koonfur Afrika isla markaana in muddo ah ku noola magaaladaasi Durban oo dhibaatooyinka ay ka dhacayaan Saciid soo dhawow wal waxa warbixin naga siisa xaaladda Soomaalida ku nool magaaladaasi iyo rabshadii ugu dambeeyay ka dhacay halkaas walaalkay markii aad waahay waana sidii qaranka iyo baahda saxafadda ee qaranka Soomaaliya markii aad ugu muujinayaan dalka dheeraadka ay muujinayaan iyo
qaabkay rabaan in dadka Soomaalidu gudbiyaan xogtooda meel walba joogaan calanka ka mid a. Waana ugu mahadcelinayaa magaalada Durban in dhowaana ka soo tegay magaalada Pretoria aan joogaa, wax badan halkaa waa ku noolaa. Dhacdooyin aad u fulxuma magaalada ugu dambeeya magaalada Durban ka dhacaya, kuwaas ugu waaweyn yihiin dhacdooyinka ugu dambeeyay tirsaquuqa ahaa ee dukaamada ajaanibka lagu beesanayo. Weliba koonfujyada waa goor ku dhici jireen, laakiin xilligan haatan la joogo waxay dhacdooyinka inta badan ay ka dhacayaan waa magaalada caasimada oo magaalada Durban, waana CGD-da meesha la yidhaahdo dadka aan ahayn meelaha tuulooyinka aan ahayn. Marka dhibaatooyinka cabdullaahi way soo sarayaan sanadka sanad ka dambeeya. Dhibka ummadda Soomaaliyeed ee qabto gaar ahaane dadka ganacsatada ahi way soo badanayaan mar ka dambe. intuu leegyahay runacantii markaan khasaaraha Soomaaliya kuu gaaray wuu yar yahay markii loo barbar dhigo khasaarooyinkii hore usoo dhacay ee dukaamada Soomaalida kale kusoo dhacay oo kale. Khasaarahan maanta wuu yar yahay, sidaan ka warhayo oo xogta ku helayo, hal dukaan oo Soomaali leedahay ayaa wax ku yeeloobay, halka dukaamo badan dad ajaaniga leeyihiin la joogay. Laakiin hal dukaan oo wiil Soomaaliya leeyahay baa ayaa wax ku noqdeen hal dukaan oo wiil Soomaali leeyahay ayaa wax ku noqdeen. Taana waxay ahayd caqabad, waana dhibka keliya Soomaalidu soo gaaray. Inkastoo dukaamada la xiday oo caqabadaha keliya soo gaaray Soomaalidu, waxaan dhihi karaa markaas ganacsiyadii ayaa hakad la geliyey 24 saac ee lasoo dhaafay sababaha amaandaraaddood. Waa tahay marka Soomaalida halkaa ku nool iyadu magaaladaasi degan oo ganacsiga ku leh, marka laga soo tago tuulooyinka oo hadda aysan wax ka dhicaynin, imisa ayaa lagu qiyaasaa? Soomaalida deegaanka magaalada Durban miyaa ka hadlaysaa? Codka si fiican u maqla. Durban ku nool, gaar ahaan goobaha hadda ay rabshadaha ka dhacayaan. Soomaali tiro badan ayaa ku nool, waa magaalada saddexaad ama afraad ee dadka Soomaalida u tiro badan yihiin dalka Koonfur Afrika. Dad fara badan oo Soomaali ayaa ku nool, ganacsi fara badan ayaa Soomaalida ku haysataa magaalada gudaheeda iyo banaankeeda intaba. Dadka deegaanka ahi aad u tiro badan yihiin, ilaa waxaa lagu qiyaasaa Soomaalida degan oo kale ilaa 500 oo qoys baa lagu qiyaasaa. Waa magaalo soo kordhaysa 10 sano ugu dambeeyay, si kale waa magaalo soo kordhaysa. Dadku marka rabshadaha sameynaya iyagu maxay ka cabanayaan, maxayse arrimahan salka ku hayaan? Runacantii waa ka taqaanaa dadka Koonfur Afrikaanka inta badan dad isirnaceeb ku kacan waaye, si kale markay baahidu ku badato kale. Xilligan waa xilli lockdown ugu jiro oo ganacsiyada inta badan iyo furfurnaanta dalneeda dalka jiri jirtaana ka jirin. Taana waxay keentay in dad badan oo gaangis ahaan jirin, xataa gaangisku ay qortaan si ay mudaharaadyo beenaad ahay oo lagu xalaalsanayo hantida dadka ajaanibta ahi la sameeyo. Taana booliska Koonfur Afrika iyo dadka ganacsatada Soomaaliyeed way ku wada hadleen, xiriirkaana wuu jiraa. Laakiin waxaa yar wax ka qabashada, sababtoo ah dhacdadu kula tashamayso qarsiina Soomaalida kama warqabaan goorta lasu abaabulayo iyo xilliga lasoo qaadaya. Taas ayaana waxay keentaa inta badan in Soomaalida ama ajaanibku dhibaatooyin ku dhacaan, kadibna booliisku u sameynaya dabagal. Taana in badan Soomaalidu wax umugeyso, sababtoo ah wixii dhici lahay wayba dhacinba. Aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Siciid Mire oo ka tirsan Soomaalida ku nool dalkaasi Koonfur Afrika, warbixin inaga siinayay dhibaatooyinkii maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay magaalada Durban ee waddankaasi Koonfur Afrika oo loo geysanayay dadka ajaanibta halkaasi ku nool ay Soomaalidu ka mid tahay. Siciid wuxuu ka mid ahaa muwaadiniinta magaaladaasi ku nool, isagoo Pretoria ku sugan, ayuu khadka Skype-ga si toosa ugu waramayay barnaamijka falanqaynta ee ka baxa telefishinka qaranka Soomaaliya ee Radio Muqdisho. Markana qodobada kale aan eegaynay, Soomaaliya ayaa waxa ay 4 sano lasoo dhaafay aad u sii wanaajinaysay xiriirka caalamiga ah, gaar ahaana xiriirka ay leedahay wadamada saaxiibada, kuwa dariska iyo kuwa ururada caalamiga ah iyo dunida inteeda kale. Haddaba aqoon-yahanada Soomaalida ah ee ku nool dunida inteeda kale, cilmiga ama maaragta diblomaasiyadda bartay sidee u arkaan Soomaaliya halkay ka taagan tahay xiriirka dunida inteeda kale? Waxaa iminka khadka Skype-ga si toosa ugu jira Professor Shawqi Axmed Xayir oo ku sugan waddankaasi Holland, isla markaana wax ka dhiga xiriirka caalamiga ah iyo diblomaasiyadda. Soo dhowow Professore, bal waxaad aragtidaada ku aadan dowladda Soomaaliya, dabcan waa la socotay muddooyinkii dambe, aadna waxaad ugu wareysaa sida maaragta la tacaamulka iyo xiriirka caalamiga uu yahay,
markaad eegto aqoontaada iyo waayaragnimadaada howlaha la xiriira diblomaasiyadda, Soomaaliya halkee ka taagan tahay xiriirka caalamiga? bismillahi raxmaan raxiim. Cabdullah, waa mahadsan tahay walaal. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaalida meel walba ay joogaan iyo inta barnaamijkan ku taxan. Salaan kadib, saad ula socotid walaal, afarti sano hadda lasoo dhaafay, waxaad u malaysaa dhanka diblomaasiyada Soomaaliya inay waxa waaye ay fursado badan ay heshay, ee waxa waaye ay gooni inay isku soo taagto runtii, ay dib waxa waaye ay u soo ceshato madax banaanideedii haddii ay noqoto dhanka faragelinta lagu hayay. Taasna runtii waxaa keentay fursado badan oo siyaasadda, saad u ogtahay, caalamka mar walba wejiyo ayay leedahay. Marka qolo walba oo Soomaaliya markaas imaato maamulka ama villa Soomaaliya la wadaagtana, fursadahaas waxaa mar walba wanaagsan in waxa waaye ay fiiriyaan, ay ka faa'iidaystaan. Hadda waxaad moodaa in waxa waaye faa'iidooyin ay runtii laga helay. Tusaale oo kale, hadda markii dowladdii iyo xisbigii Itoobiya hogaaminayay TPLF-ka ay meesha ay ka baxeen, uu imaaday Dr. Abiy Axmed iyo madaxweyne Farmaajo, in waxa waaye si fiican ay iskula jaan qaadeen faragelintii badneed ee Itoobiya uga imaaneysay, iyo waxyaabihii badan ee runtii ay dowladda Itoobiya u qori jirtay Soomaaliya, in waxa waaye taas meesha ay ka baxday. Laakiin dhan kaleeta ayay waxa waaye haddana ay dhibaato ay uga furantay oo dhankan Kenya ah. Taasna runtii waxa waaye labadaba way isugu jiraan runtii, waxyaabo badan oo wanaagsan dowladda waa ay ka qabatay dhankaas, caalamkan waa ay u sheegatay dhibaatadaha ka haysta faragelinta qaawan ee dalka Kenya ku haysa. Kenya naftirkeedana waxa waaye waddan la sahlan kara maahan, oo iyada naftirkeeda waxa waaye waa mararka qaarkood istaraatiijiyo kala duwan ayay isticmaalaysaa, maray u aamusto, maray waxa waaye maanta shal oo kale hadda warqada ay soo saartay ay u qortay ninka chairpersonka ka ah African Commission, ay ku dhaheyso Soomaaliya dagaala ka socdo dowladda dhexe iyo waxa ishaysato dowlad goboleedka Jubbaland. Marka waxaan ka cabsannaa meeshaas in dad badan ay qaxooti ay noqdaan, kadibna Kenya ay yimaadaan, ay annaga markaas ina weyd. Marka waa nooc istaraatiijiyad ka mida waaye runtii ay adeegsanayso, ay rabtaan caalamka inay u tusto in dagaalka beled xaawo ka dhacay iyo xuduudda Kenya Soomaaliya ka socda inay tahay mid Soomaaliya u dhexeyso. Marka taas naftirkeeda waxay u baahan tahay runtii qaab khaasa in loola tacaalo, iyo waxa waaye sidii markaas wax looga dhihi lahaa. Marka guud ahaan haddii aan soo koobno, waxyaabo badan runtii dowladdu way ka faa'iideysay runtii inta ay joogta hadda. Waata dabcan sidaad la socotid ba warqadda hadda shalay soo saarto kale markaad eegto, dabcan ay ku maran habaabinayso rayo caamka dunida inteeda kale. Marka loo eego, ma tahay mid ka weecin karta xaqiiqada ah inay dhibaatadaas faraha kula jirto? Walaa, hadda waxaad u maleysaa caalamka naftirkiisa in si fiican uu ula socdo xaaladda Soomaaliya, oo hadda waddamadan international community-ga la dhahayo qoraallo badan ayay soo saaraan. Waadna arkaysaa runtii, waxa markaa qoraalladooda aad akhrisid, in waxa waaye aad taxadir isaga ilaaliyaa runtii ereyada ay isticmaalayaan, in ay ku xadgudbaan madax banaanida Soomaaliya ay leedahay Soomaaliya inuu yahay waddamada caalamka ka mid ah. Dagaal inkasta uu ka jiray 20-30 sano lasoo dhaafay, haddana weli in waxa waaye xaq u leedahay in la respecti gareeyo ama la xushmeeyo madax banaanida Soomaaliya. Marka taas waa mid guula runtii oo international community-ga waxa waaye aad ayay waxa waaye isaga ilaalin. Laakiin Kenya marnaba waxa waaye waa waddan intaasoo sano run haddii la sheega dhibaato ku haya, siiba dadka gobolka Gadadegan u geeyey, waxay ku sameeyeen dhibaatooyin badan, duqeymo badan. Taasna runtii waxa waaye dowladda Soomaaliya waa ay ka cabatay, international community-ga waa ay u gudbisay. Taasna hadda kolay saad u ogtahay, iigad waa loo gudbiyey, iigad haddeertaan waxa ay soo dirtay guddi arrintaas waxa waaye qiimeeya, qiimeynta ayaa socoto. Marka taasna waxaa wanaagsan kolay inaanu ka warsumin, laakiin caalamka wuxuu u muuqdaa runtii inuusan dhegaysanaynin keliya sheekada Kenya ay waday. Waqtiga Itoobiya iyo Kenya keliya intay soo baxaan ay caalamka u sheekeeyaanne, waqtigaas waxaan u malaynayaa runtii inuu gobolkaas uu sii dhacay haddeertaan. Dabcan eedeymaha hadda inta badan ee ka imaanaya dowladda Soomaaliya oo kale in faragelinta tahay Kenya waddo mid aad uga sii dareyso,
Soomaali in badan way ka gaabsanayso aad bixi u ilaalinaysay xiriirka wanaagsan ee soo jireenka ka dhexeeya wadamada diriska ay la leedahay in nabad lagu wada noolaado adigoo fiirinaya marka qaabka Kenya ula mucaamilayso iyo qaabka Soomaaliya ee dabcan ay uga jawaabayso ama u ilaalinayso xasiloonidii nabadda in lagu wada noolaado isla markaana u barbar dhigaya dunida inteeda kale qaab wadamada noocaan oo kala xiriirada ama dirisyada saan oo kala leh maxuu kuula muuqdaa doorkii Soomaaliya ciyaartay wallahi runtii door wanaagsan ayay ilaa haddirtaan ay ka ciyaareysaa oo caalamka naftirkiisa waxa waaye ma doonaya arrinta Soomaaliya iyo Kenya waxa waaye in si ay macnaha si qeexan oo cad inay waxa waaye ay u soo dhexgalaan taasna waxa keenayso Soomaaliya runtii waxa waaye gooni isu taagtay oo waxa waaye oo runtii rabtay in masiirkeeda ay ka tashato waxa waaye in taasna faraha looga qaado runtii dhowr marna dowladda taas waa ay caddeysay meel walbana waa ay ka sheegtay waxaad u maleysaa taas in caalamku u dhageysanayo mideeda labaad waxyaabaha la isku haysto waa waxyaabo core issuesa runtii oo taabanayo madax banaanida ummadda macnaha waddanka Soomaaliya uu leeyahay arrintan Jubaland ayaa ka mid ah waxaa ka mid ah sidoo kale arrintan badda ayaa ka mid ah oo taagan marka waxyaabahaas oo kale marka ay wadamada isku haystaan caalamka naftirkiisa waxa waaye aad ayuu isku ilaaliyaayo kuma soo degdega runtii marka taasna waa ay muuqataa laakiin Kenya haddaad fiirisidoo kaleete waxyaabaha inta badan ee sameysa waa iska diblomaasiyad runtii waxa waaye marba weji ayaa la soo baxdaa inkastoo haddeertaan sanadkan 2021 ilaa 2022 ay qaadanayso kursiga fadhiga UN Security Council-ka oo kursigaasoo runtii oo ka mid ah kuraasta aan joogtada ahayn taas naftirkeeda way sugeysaayo waxay rabtaa kaarkaas naftirkiisa inay waxa waaye ciyaarto laakiin waxaan ku talin lahaa dowladda Soomaaliya si walba kaarkaas ay u ciyaarto in waxa waaye mar walba waxa waaye aan laga daba harin Soomaaliyana waxa waaye mar walba ay caalamka la tuso runtii in ay iyadoo dhibaato ay ku jirto haddana waxa waaye aan madaxa loogu istaagi karin runtii ay yihiin dad danahooda ka tashanayo wixii gudahooda ee qaabilsan haddii ay noqoto arrinta Jubaland iyo arrinta dowladda federaalka ku dhexaysan in iyaga loo daayo runtii dhexdooda ay heshiiyaan adigoo maasan dabcan arrinta hadda la isku hayo waa qadiyad iyo madax banaani iyo ilaalinta sharafta qarannimada iyo madax banaanida Soomaaliya iyo dabcan de Kenya oo 30 sano la soo dhaafay dalka burbur ku jiray aanan weli u cuntamin in Soomaaliya ay u aragto wadan ma aragta iska ilaa shakar intaas oo dhan laakiin bulsho badan baa ku dhex jahwareersan oo markaad eegtay xitaa Soomaalida oo kale inta badan baraha bulshada oo kale aad u malayso in aysan inta badan faham buuxa ka haysanin arrimaha noocan oo kale ah dadka noocaas oo kale ah markaad eegto laakiin aan weli fahansanayn waxyaabaha markay timaado arrimaha noocan oo kale ah halka ay taa in laga ciyaaro maxaad u soo jeedinayaa iyagu cabdullaahi su-aashaas horta walaalow aad ayay muhiim u tahay waana sax haddaad fiiriso baraha bulshada haddaad fiirisid siyaasiyiinta qaarkood naftirkooda waxaa horta ummaddii isaga dhex qasanta runtii danta guud iyo danta khaaska isaga dhex qasota runtii oo danta guud markii aan dhahay waxaan ka wadaa haddii adiga aad tahay qof mucaarad ah haddii adiga aad wax ka tabanaysid madaxweynaha Soomaaliya farmaajo iyo dowladdiisa taas waa sheeko kale laakiin arrintan Kenya markay imaato qof macnaha caalamka maanta ma jirto si walbo dadka mucaarad ay u yihiin ama dhexdooda waxa waa isku haystaan mar haddii ay imaato qadiyadda qaranka iyo waxa waaye madax banaanida waddanka uu leeyahay taas waxa waaye mid laga gorgorto marnaba ma aha runtii marka waxaa wanaagsan mar walbo anigu kale aan ku talin lahaa waan dareemi karaa runtii in xataa haddaad fiirisid maanta iyo shalay waxyaabaha arrimaha meelaha social media ka socda isqabqabsiga u dhexeeya dadka hebel baa dadaa lasoo qabsada dad waxyaabahaas waa waxyaaba runtii Soomaaliya dhexdooda ah Soomaalidana waxaa loo baahanyaa inay fahmaan horta meesha uu mustaqbalka uu ka jiro iyo ishuuga weyn meesha yaallo mar haddee imaato waddan kaloo shisheeye ah wax walbo aad qabtid wax walbo ood waxa mucaarad waa iska caadi runtii waxyaaba bini aadanka odhan wax tabanaya runtii tabashada waxa waa iska human nature waa runtii ama kursi jecel ka ahaado ama waxyaabo kaleete marka waxa wanaagsan mar walba danta guud ee qaranka in waxa waaye ka sareyso danta markaas shaqsiga ama gruubka adiga aad ka mid tahay ay leeyihiin taasna waxa waaye mid aan kula talinayo runtii ummadda Soomaalida inay u istaagaan runtii sababtoo ah
وحيادها هذا كينيا كسعود أم كينيا تو أي وضع ما أهل مدحون محمد عبد الله فرماجو وشخصي حكومة ده هاد الجوكتير زال روبل وعدد شخص سومالي حكم هاد هايو بريتو لو بيحي كران ضد كلاتا إيمان كور ضد كي إمادة ويسيب حي وحا عن كارلين ومستقبل كوايرونتي مستقبل كجيل كسو سعودو عيالك إن لأن مستقبل كود مدوني إن مركز ضد كاس إن وحا واي شرفتو هذا ميل لوغا دعو وحا ربنا إن يكون نولادان شرف يا كرامو سومالي نمو كجرتو إس عزين كجرتو ده ودمدا ديرس كان وحا واي سن نبادع iyo waxa way ay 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 ula macaamilan taasna way mid aanu ka fileyno in dawladda ee dadalka ay wado in waanu ku dhiirigelinayaa runtii waxa way in taas mar walba la sii wado ugu dambeyn marka taladaada ku aadan ee arimaha noocaan oo kala ah ee maxay tahay arimaha noocaan oo kala walaal saa ku sheegay hadaad fiirisid in wax discourse-ga ama hadalka Soomaalida dhexdooda maanta ka dhex jiro hadaa fiiris dadka Kenyaanka naftirkooda social media isticmaalo waa dareemaysaa runtu waxa waa in arinta Kenya Soomaali u dhaxaysay in ay u daayeen dawladooda dawladoodan uga dambeeyaan waxyaabahan haddartan in Kenya Soomaali u dhaxay maahan waxyaaba in dawlad goboladeeda ay waxa waa awood ama power ay u leeyihiin dawlad system ka lagu shii Soomaali waa system federal ah mar walba waxa wanaagsan oo muhiim ah in waxa waa dawladda dhexe arimahan masiirka umada ku saabsan iyo dalka Soomaaliya sidoo waxyaabahan foreign policy-ga ciidamada defense-ga iyo military-ga waxyaabaha soo idil waxa waa in aan la siyaasadeen looga dambeeyana mar walba dawladda markaas meesha joogto aad baad maasan tahay kaasi wuxuu ahaa daawadayaal professor Shawqi Ahmed Xayir oo isagoo ku sugan wadankaasi Holland Skype-ga ugu warramayay barnaamijka falanqaynta ee ka baxa telefishinka qaranka Soomaaliya isla markaana aad ka dhigaysaan radio Muqdisho codka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya qaybii dambe barnaamijka ayaan soo gaarnay markana magaalada Muqdisho maanta waxaa lagu qabtay munaasabad lagu xusayay maalinta caalamiga ah ee fardooyinka adduunka musiir ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya ee masuuliyiin kala duwan ayaa ka qayb galay munaasabadda lagu qabtay Muqdisho waxaa sidoo kale soo agaasimay munaasabadaasi xafiiska fardooyinka ee wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya mas'uuliyiinta ka hadlay waxaa ka mid ahaa taliyaha hoggaanka socda hoggaanka ilaalinta canshuuraha Jarnaal Cabdullaahi Xasan Briise oo hadal kooban halkaas uu ka jeediyay waxa uu sheegay in ay aad u sii kordhayeen sanadihii dambe dakhliga dhinaca canshuuraha ka soo gala dawladda Soomaaliya ila daawada dad badan ay u yidhiyeen oo yiraahdo dr. Bataale ama ilaalinta canshuuraha
وبرده الفلوس على إيه جري عينا وحي عين وزارته كلاش بس لحن يشتي أيا شروع للقوة الجري عينا كبوليس كوحيه المركة وحي كله وحي العلي معهم يوم نوح إلى العادة لكن شغلة أبتع وقال إلى أن تحشوره وقوم إبنية وعواه إلى أن تحشوره مرة لبضل هو إسكسه جيدان ومعناك وحي كسر قصوع الشوره بوليس كيسو مران بوليس كتبه وفيريا حتى يلعبه وحقوه نوحي أن عشوره للعمال وصوب المره أما مركز الأرك الوالي دي أيال عليا نوعي كستم كبير ودهومي وانا كبير سيني ركوب على الليلة فدي اللوم عليا كتب على صوح الشورى مركز كتب مركي عبداتو إنه قف كانوا سي ساحة على أبتي صوح الشورتي أيال الله أقول هذا إنه قولي الكاكبر تازو عاد لين كتا لن نوا كابريان ولا شفايا لأن نوادد من روحي السوعة وهو البناها تنسيجاس لو ديارين وهو سيدا عن حد القصة عنهما سبحانك وعن رامك إن نمك اللي إلى الجناع ستدى ومهدرين ندعو إلى أن روحي الجناع ستدى قبل كبلاد قبل كبلاد ما Somali orang ayah anak sih kerja sulit dengan orang yang muda kerja negara. Wahyam dia dah hasil jiran, orang menderah. Laki ada fudah angkasa ke makasih. Dekat dekat dia mah, beri fudah dia. Dagara kerja orang alam tetapi dekat mereka kerja malu, amu dapat jaga kerja malu. أما أنا قبلا ذي النهكي المالي وعيسو مران نوع الجيك بونت يلا هات المجال ذا مركي كسو جنا وكسم ولا عشورة عشورة أخرى واجد إنها صورا بام نوع شغل قصعتا رتي أنا وحنا نسنا هاي إن دوني كان دمبي دخل جنا نقوص عمر إن دوني كان دمبي دقاله نوح عيسو كوريان إن دوني كان تبدد كيني أو أنه ده هبت أمهين إنه عشور تبهين واتهي قدهان برامش كيني فلانقين تا وات كداوني سين تلفشي كقارنك سوماليا إسلامر كان كدهي سيني سيني دا عد الريديو مقدشو عد كجمهوري دا فدرال كسوماليا عاونا دين لسه عسينا يعني جو عبد الله محمود أمين عبد الله قرشة أنت ينوجي دليل هاي أنا جاي أصحابتي قال قريب قشة لما أنتين أسكت دوبا وحين كجت جينا سيدا ينمت قلي والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.